kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer media. Wahabeennima ay arbaca soo gelayso taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2022. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah xaaladda wadamada Itoobiya iyo Suudaan oo meeshii ugu xumayd maraysa iyo dagaal xoogan oo ka soconaya dhowr meelood oo ku yaalla xuduudaha ay wadaagaan labada dal iyo sidoo kale gobolka Alfashaqa. Sidoo kalena warar dheeraada ayaa waxa ay naga soo gaadhayaan dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea kuna dhex maray gobolka Tigray. Dhanka kalena ugu yaraan 12 xubnood oo ka shaqaynayay bangiga ku yaalla magaalada Jigjiga oo maanta la xirxiray isla markaasina loo qaaday magaalada Addis Ababa iyo warar dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu si adag uga horyimid tanaasul loo sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Al-Shabaab oo soo saaray amar lagu ciqaabayo dekedaha Puntland iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, wadamada Itoobiya iyo Suudaan waxaa ka dhex socdaa dagaalo iyo xiisado aad u xoogan kuwaasi oo muddo dheer hadda dhex maraya labada dal iyada oo xuduudaha ay labada wadan wadaagaan ay ka soconayaan dagaalada iyo xiisadaha aadka u culus. Waxaana la sheegayaa in hadda meeshii ugu xumayd ay marayso xaaladda labadaasi dal iyada oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca Itoobiya iyo weliba dhanka Suudaanba ay hadalladii ugu adkaa maanta soo saareen iyada oo la ogyahay in dagaalla toosa ay ka soconayaan xuduudaha isla markaasina ay jiraan dagaalla cir iyo dhula oo labada military ee dalalkaasi ku dhex maraya deegaanadaas. Waxaa ina sheegayaan wararkii u dambeeyey ee haddana soo gaadhaya in maanta gelinkii dambe dagaalla aad u xoogan oo la isku adeegsaday gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ay labada ciidan ku dhex mareen deegaana dhowra oo ku yaalla xuduudaha oo uu ka mid yahay gobolka Alfashaqa oo hadda gacanta ugu jira ciidamada dalka Suudaan. Waxa ay warar sheegayaan in dagaalla ka dhacay meel lagu magacaabo Barakatu Nuur oo aad ugu dhow gobolka Alfashaqa in si weyn loogu hoobtay iyada oo labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka ololos, isla markaasina la sheegayo inay jiraan duqeymo xoogan oo labada dhinacba ay adeegsadeen. Wasiirka Gaashaan Dhigge ee dalka Suudaan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan wada hadal iyo xal la gelinin Itoobiya inta ay ka sii xiixayso dhulka Suudaan ay leedahay ee qaar hadda ay ka qabsadeen. Qaar kalena uu sheegay in uu weli baaqi ku yahay gacanta dalka Itoobiya. Suudaan ayaa iyadu waxa ay sheegatay dhul horle kaasi oo horay aysan u sheegan jirin, isla markaasina ah dhulka ay degan tahay qoomiyadda Binshaanguul oo la sheego asal ahaan in ay carab ka soo jeedo, isla markaasina uu ku yaallo webiga Niile Itoobiya ay xidhayso. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Suudaan General Cabdi Fatax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi iyo webiga goobta ay ka xidhayso dowladda Itoobiya in uu yahay dhul Suudaani ay leedahay, isla markaasina uu ka mid yahay dhulka Suudaan ay ku xisaabtamayso inay lasoo wareegto. Arrintaasi oo ah mid cusub oo horay aan loo maqal, isla markaasina sii xoojinaysa xiisadda iyo dagaalada labadaasi dal ka dhexaloosan. Dhinaca Itoobiyana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Suudaan aysan wada hadal la gelinin inta ay ciidamadeedu ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya. Haddii wada hadal ay tahay in la galo, waa in Suudaan marka hore ay gudaha Itoobiya ka baxdo, isla markaasina ay dib ugu laabato deegaanadeeda. Markii intaasi ay timaado ayaynu wada hadal geli karaa, balse hadda ma galayno, ayuu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, labadani dal ayuu mid waliba warka u soo ayuu ku sheegay in uusan wax wada hadala midka kale la gelaynin, waana arrinta ugu cabsida badan iyada oo wadamadani haddii dagaal xoogani uu dhex maro oo duqeymo ay ka dhacaan caasimadaha iyo magaalooyinka wadamadaas ay saameyn iyo baraka xoogan ku yeelanayso geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Midowga Afrika oo isku dayay in arrimahani ay dhex galaan ayaa ku guuldareystay, waxaana hadda soconaya dagaalla xoogan oo u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya oo aan la aqoonin meesha ay ku soo afjarmi doonaan.
dhanka kalena daawadayaal sidaad warkeenii galabnimo ku maqlayseen waxaa jira dagaalla aada u xoogan oo maanta dhex maraya ciidamada militariga etoobiya iyo kuwa eritreya waxa ayna ku dagaalameen gudaha gobolka tigreega kadib markii labada ciidan ay isku qabsadeen agab laga furtay TPLF agabka ugu badan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay hub iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka kuwaasi oo ciidamada eritreya ay doonayeen inay la aadaan dalkooda isla markaasina ay gaadiid dagaal oo tiro badan ay dib ugula laabtaan dalka eritreya waxaana arrintaasi is-hortaa ku sameeyey ciidamada militariga etoobiya waxaana halkaasi ka qarxay dagaal aada u xoogan iyada oo sida la og yahay toddobaadyadii u dambeeyeyba ay xiisadii ka dhex jirtay iyo xumo kala sheeg labada ciidan ee eritreya iyo etoobiya ee ku wada sugan gobolka tigrey isla markaasina meesha ka saaray xoogagii TPLF inkasta oo weli ay jiraan dagaalla xoogan oo TPLF ay kusoo qaadayaan ciidamada eritreya iyo kuwa etoobiya haddana awoodda gobolka tigrey gacanta ku haysa waa labadaasi ciidan ciidamada eritreya ayaa waxa ay qabteen deegaano dhowre iyo magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto magaalada adigreed ee caasimada labaad ee gobolka tigreega gaadiidka la isku haystana waa gaadiid ciidamada eritreya dagaal ay magaalada adigreed kula galeen TPLF ay kaga furteen ciidamada etoobiya ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan marna ogolaanaynin inay gaadiid laga leeyahay etoobiya oo TPLF laga qabtay ay eritreya qaadato arrintaasi ayaana sababtay dagaalada xoogan ee maanta dhex maray ciidamada eritreya iyo kuwa etoobiya wararkii u dambeeyey ayaana waxa ay sheegayaan inay galabta xilli gaaban uu joogsaday dagaal aada u xoogan oo maanta dhex maray labada ciidan isla markaasina oo mid walba gurmadyo xoogan helay khasaare aada u ballaadhanna uu soo kala gaadhay inkasta oo aysan jirin cid soo tira koobtay ama si rasmiya u shaacisay khasaarahaasi ay isgaarsiiyeen ciidamada eritreya iyo kuwa etoobiya siyaasiyiin sarsare u kasoo jeeda qowmiyadda axmaarada ayaa waxa ay sheegeen inay ay kasoo horjeedaan in eritreya ay isku daydo inay qaadato gaadiidka iyo hantida etoobiya eritreya caawimaad iyo inay ay naga caawiso dembilayaashii TPLF ayaa loogu yeedhay oo dalka ay ku timaaday inay mar hore ay dalka ka baxaan ayay ahayd ee inay ilaa iyo hadda ay kusoo gaadhaan looma baahnayn si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegeen inay eritreya hantida etoobiya aysan ku qaadanaynin dagaal ayaanu idinla galay lama garanayo in dagaalka labada dhinac dhex maray uu dib u qarxi doono iyo in kale iyada oo xilligan uusan jirin wanaag badan oo ay isu hayaan ciidamada etoobiya iyo eritreya ee ku wada sugan gobolka tigreya iyaga oo mid walba uu midka kale ku eedaynayo kufsiyada xoogane ka dhacay gobolka tigrey iyo tacadiyo badan oo beesha caalamku ay baahisay dhanka kalena magaalada jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka soomaalida ayaa maanta waxaa la sheegay inay laga qaaday xubno kasoo jeeda dalka etoobiya kuwaasi oo ka shaqaynayay bangiyada ku yaalla magaalada jigjiga iyo magaalooyin kale oo ku yaalla dhulka soomaaliya state waxaa la xidhay isla maantana addis ababa loo qaaday 12 xubnood oo ka shaqaynayay bangiga ganacsiga etoobiya iyo bangiga dhaashan xubnahani oo la sheegay inay kiisas musuq maasuq ay soo galeen ayaa waxaa ka mid a girma oo ahaa maareeyihii bangiga ganacsiga ee deegaanka soomaalida girme ayaa sannadihii u dambeeyey waxa uu maamulayay bangiga waxaana la sheegay girme inuu dhacay hanti badan oo soomaaliyeed iyo weliba hanti ay etoobiyada kala leedahay isaga oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee bangiga ganacsiga etoobiya ee dhinaca dowladda deegaanka soomaalida isla markaasina isaga iyo 12 xubnood oo lagu eedeeyey inay musuq maasuqyo xoogan oo dhaqaale ay galeen ayaa maanta kor loo qaaday waxaana la sheegay girma iyo xubnahani lala qaaday inay ay galeen musuq maasuqa ugu badan intii kale guurka ahayd iyo xilligii cabdi iley uu meesha ka tegaya ee dagaaladu ay ka dhaceen magaalada jigjiga ayaa lagu soo warramayaa in ay xaabsadeen hanti xaddaafa oo ay lahaayeen shacabka soomaaliyeed dhanka kalena dagaaladii xooganaa ee ka dhacay maalinimadii shalayto degmada beled xawe ee gobolka gedo ayaa waxaa la sheegay inay saameyn xoogan oo dhinaca gudaha kenya iyo weliba dhanka soomaaliya ahba ay ka dhasheen waxaa cabsi xoogani ay soo food saartay dadka ku nool magaalada mandheere ee gobolka waqooyi bari kenya xilli ay sare u kacday xiisada soo noqnoqotay ee magaalada beled xawe oo 48 saac ee u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa jubbaland dagaalka beled xawo ayaa waxa u dhaliyay khasaare badan oo isugu jira mid nafeed iyo mid dhaawac waana arrinta walaaca ku abuurtay dadka ku nool magaalada mandheere oo ay xuduud aada isugu dhow leeyihiin beled xawo
magaalooyinka mandheere iyo beledxawo ayaa waxaa la sheegay in ay u dhaxayso wadda aad u yaroo la sheegay inaysan 100 mitir gaadhayn. Mar allaala markii lagu dagaalamo magaalada beledxawona dhibaatooyin badan ayaa waxa uu ka soo gaadhaa dagaaladaasi. Magaalada mandheera sida uu sheegay senator billow waa ku sugan magaalada beledxawo, waxa uuna intaasi ku sii daray ha ahaadaan dadka kasoo cararaya halkaas ama hubka iyo rasaasta la ridayo way badan tahay dhibaatooyinka kasoo gaadha degmada mandheera. Dagaalooyinka ka dhaca magaalada beledxawo siduu sheegay, xaaladda degmada beledxawo ee gobolka gedo ayaa lasoo sheegayaa inay maanta ay degan tahay kadib markii maalinnimadii shalayto iyo habeen hore ay ku dagaalameen ciidamo la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid jaran iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka soomaaliya oo ku sugnaa degmada beledxawo. Degmada beledxawo ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, mana jiro wax rasaasa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay, inkasta oo warar sheegaya ay jiraan inay ciidamo tiro badan oo uu hogaaminayo wasiir janan ay meel aad ugu dhow ku sugan yihiin degmada beledxawo. Dhanka kalena madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in uu si adag uga hor yimid tanaasul loo sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland. saraakiilka agdhow madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa waxa ay sheegeen inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland, kaasi oo ku aadanaa doorashada soomaaliya. ila wareedyo gaara oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay wada hadal khadka telefoonka ah oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada puntland iyo jubbaland loogu ogolaaday labadaasi maamul inay wax laga bedelo qodobada muranku uu ka taagan yahay ee doorashooyinka dalka. maamulka galmudug ayaa waxaa la sheegay inay dankooda ay diideen iyaga oo sabab ka dhigay inay aysan macquul ahayn inay markasta sida ay rabaan loo yeelo axmed madoobe iyo siciid cabdulaahi daniye. taa beddelkeeda qoorqoor oo ka agdhow filla soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa sida la sheegayo inay shir guudle isugu yimaado marka hore si dhammaan looga wada hadlo arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn inay dhinacyo gaara la qalciyo isla markaasina wax kasta oo ay doonaan loo sameeyo. siduu sheegay qoorqoor ayaa markii uu ka dhinac hadlayay ra-iisul wasaare Roble oo uu ku dhawaaqayay doorasho aan loo dhannayn, waxa uu weeraray axmed madoobe iyo siciid dani isaga oo sheegay inay uu ka heli waayay jawaab uu ka sugayay isla markaasina ay qasab tahay inaan loo joojin. wakiilka qaramada midoobay oo ka duulaya tabashada galmudug ayaa axaddii waxa uu u safray magaalada dhuusamareebe, waxaana la sheegay inay arrimo ku saabsan murankaasi uu kala soo hadlay. inkasta oo maalmahani laga dareemayay siyaasadda soomaaliya xoogaa isu soo dhowaansho ah, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadu weli ay sii kala taagan yihiin isla markaasina loo baahan yahay inay si dhaqso ah loo dhameeyo tabashooyinka tirada badan taaganna. dhanka kalena ururka al-shabaab ayaa waxa ay soo saareen amar ay sheegeen inay ku ciqaabayaan dekedaha maamul goboleedka puntland iyo sidoo kale somaliland. xarakada al-shabaab ayaa amar waxa ay dul dhigtay ganacsatada ku sugan suuqyada gobolka hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo sidoo kale adhiga. xubnahani ka midka ah ganacsatada magaalada beledweyne ee adhiga ayaa waxa ay sheegeen inay lagu wargeliyey inay xoolaha ay iibiyaan aysan u qaadi karin dekedaha puntland iyo somaliland, ama aysan ka iibin karin ganacsatada dekedahaasi wax ka dhoofiya. haddii ay halkaasi geeyaan si looga sii dhoofiyana waxaa loogu hanjabay calaaneef in laga qaadi doono $100, sida ay sheegeen ganacsatada adhiga ee magaalada beledweyne. sababta ugu weynee dekedaha puntland iyo somaliland looga joojiyey xoolaha gobolka hiiraan ayaa waxaa lagu sheegay inay al-shabaab ay doonayso inay xoolaha laga dhoofiyo dekedaha magaalooyinka muqdisho iyo kismaayo, kuwaasi oo dad badani ay aaminsan yihiin inay canshuuraha u badan ay ka helaan. ma cadda sababta ay al-shabaab u doorbidayso labadaasi dekedood, hase yeeshee dadka qaar ayaa waxa ay ku maaneeyeen inay al-shabaab ay saameyn ku leedahay koonfurta dalka, lacaga toosana ay ka qaadato labadaasi dekedood ganacsatada isticmaala. ma cadda haddii sidoo kale amarkani la siiyey ama la siin doono ganacsatada kale ee xoolaha suuqyada kale ee koonfurta soomaaliya. hase yeeshee waxa ay sheegeen ganacsatada adhiga iyo lo'da ee ku sugan magaalada beledweyne inay la siiyey amar aad u adag oo arrintaasi ku saabsan.
dhanka kalena jabhada xoreynta oromiya ayaa howlgal la ballaaran waxa ay ka wadaan galbeedka deegaanka oromiya iyaga oo dagaalla qaraar kula jira dowladda dhexe ethiopia iyo maamulka oromiya jabhada olf ayaa waxa ay helaysaa taageero ballaaran oo ay ka helayso shacabka oromada oo garab taagan waxayna dowladda ethiopia ku eedaysay inay jabhada oromiya ay ku biireen ciidamo tiro badan oo ka mid a kuwa liyu booliiska oromada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyada waxaana la sheegay inay jabhada loo yaqaano olf ama unaagshayn in ay heshay taageeradii ugu ballaarnayd abid saddex maalin ka horra weeraro ay ku qaaday ciidamada milatariga iyo kuwa oromiya qaar ka mid a waxaa la sheegay in ay ku laysay in ka badan 300 oo isugu jira labadaasi dhina sidoo kalena ay nolosha ku qabatay 12 ka mid a ciidamada milatariga iyo kuwa gaarka ee oromiya waxaana la sheegay in deegaanadii ay weerarka ku soo qaaday gebi ahaanba ay qabsadeen waxaa lasoo warinay ayaa sidoo kale inay maanta ay dagaalla ka socdaan meelo ka mid a deegaanka oromiya inkasta oona faahfaahin dheeriya weli laga helin wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaa hadduu allah idmo aynu ku eegi doonaa dhanka kalena wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa ka laabtay hadal uu maalinnimadii shalayto sheegay oo ahaa inay qaad laga keeni karo dal kasta taasi oo loo fahmay inay la fasaxay qaadkii ka iman jiray dalka kenya beyle ayaa waxa u beeniyey inay dowladda federaalka ay si rasmiya u fasaxday keenista qaadka maalin walba ka iman jiray dalka kenya kadib markii uu maalinnimadii shalayto shaaciyey in uu furan yahay bixinta shatiyada qaadka lagana keeni karo dal walba isaga oo se xaafadda la hadlayay wasiir beyle ayaa waxa uu sheegay inay hadalkiisa loo fahmay si khalada isla markaasina keliya uu ka hadlay qaadka hereeriga ah ee laga keeno dalka ethiopia sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay go'aankiisu uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa inay dad gaara uu u xirnaado keenista qaadka laga keenayo dalka ethiopia wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid si gaara loogu xiray ka ganac siga qaadka isla markaasina ay u furan tahay qof kasta oo raba inuu keeno qaad dalka hadalkaygu waxa uu daba socdaa maalinnimadii shalayto hadalkii aan jeediyey ee ku saabsanaa qaadka waxaana ka hadlay oo aan doonayaa inay aan caddeeyo qaadka hereeriga dadka qaarkood ay sheegeen inay dad gaara uu u xidhan yahay haddii si khalada loo fahmay arrinta qaadka hereeriga keliya ayay ku saabsanayd wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sidaasi sheegay isaga oo ka daba socday hadalkii shalay ka soo yeedhay ee ku saabsanaa inay qaad kasta la keeni kara dalka soomaaliya ayaa waxa ay horay u hakisay qaadka nooca miirooga ee laga keeni jiray dalka kenya tani waxa ay ka dambaysay xayiraadaha cudurka covid-19 waxa uuna sidoo kale go'aankaasi saameyn xooggan ku yeeshay xidhiidhka labada dal ee soomaaliya iyo kenya oo ilaa iyo hadda kacsan